كلان كنيا اسكاكا شدين وزارادا وحبرشادا يا جامعادا بدل ويسكوغو يمادين معلمين تا يا مامولاياشا وحكاديقا جامعادا هادالكا ايا وحا وچيد كيسي قودارنا سيدي لو يرين لها سعر برار كسونغ نغداي كتشرا سومالي لان يدونا هالكا سيلاقا دوداي وحيابها سببا انتا بدانا الاسلو قرفيي وحا حال نقوان كراهادا markii kulankaasi soo ilaaday waxa warfidiyanka la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland maxamed xajaadan cilmi iyo gudoomiyaha jaamacadda Badar professor Muwarig R iyaguna sharaxaad ka bixiyay ujeedka kulankan iyo waxyaabaha ka soo baxay intii uu socday waxa runtii ka soo baxay nuxur muhiim ah oranaya waa in la xoojiyo doorka bankiga dhexe uu ku leeyahay runtii muxuu ahaayay taabagalinta dhaqaale runtii muxuu ahaayay aad wanaagsan iyadoo loo baahay in policies-ki loo baahnaa uu sameeyo dad noqoto monetary policies-ki iyo physical policies-ki exchange policies-ki waxaas oo dhan uu soo saaro waxa runtii nuxurka ka soo baxay kamid ah in loo baahan yahay runtii in runtii siyaasad laga yeesho jaadka maanta muxuu ahaayay dalkeena lacagtiisu ay ka baxsay dollar-ki in siyaasad laga yeesho oo xukuumadu ay ka yeelato waxa ugu muhiimsan ee ka soo baxay waxa kamida zaadka iyo inta muhaahay iyo muhaahay ee cashkan muhaahay ee dahabkuba in regulations runtii u baahan yihiin cad oo marka xukuumadu iyo dalku ay ka yeeshaan si runtii dhaqaale fiican loo helo waxa lagu muhiimsan ee ka soo baxay waxa kamida lacagaha ay xukuumadu soo taabacanayso inay siyaasad cad yeelato oo la ogyahay cidda soo taabacaysay iyo process-ka lagu soo taabacayo iyo sababta lagu soo taabacayo cad yihiin waxa ka soo baxay muhiimsan waxa kamida in dalka u baahan investment gudaha ah oo lacagteen runtii inoo iman jirtay maadaama wax badan maanta istaageen haday xoolo noqotay haday wax kale noqotaba in loo baahay dhaqaale kor in loo qaado investment gudaha ay la sameeyo la isku dayo dibadaha runtii in laga soo xiro lacag ay ka timaado oo runtii loo halgamo waxa la ka soo baxay gumiso waxa kamida in runtii loo jabiyo dadka muxay maatida ah waxa la basic needs-ka la jabiyo cuntooyinka daruuriga ah in la jabiyo cashuurta laga dhaafo oo cashuurta laga yeeray inay daruuri tahay waxa lagu misna ka soo baxay waxa kamida runtii ummadan in lagu wacyigeliyo in shilinka Soomaaliland isticmaalaan waan xaqiiqad jirta maanta runtii laga dhawaajiyay shilinka Soomaaliland waa astaan qaran qiimo dhiciisuna wuxuu tilmaamayaa qaranimadii Soomaaliland oo qayb weyn runtii ay dumayso marka ummadu in lagu runtii wacyi geliyo ummadu oo dhan u dhaqaaqdo sidii shilinka loo hirgelin lahaa meel kasta looga isticmaali lahaa waa waxa lagu qiimo badan ka soo baxay maanta shirkan runtii waxa aad mahadnaq gaar ah iska leh DG-ga wasaaradda waxbarashada qaybta tacliinta sare دولت در دحه وزارت در مالیه در یا سنترال بانک این طبع و حانه اینو رچینه اینا انشاءالله تعالی اقوان تاس ایا هدیه بین ما اینانی ادلا کرده این ای هدیه بین ما ای دقنگلی دانتو او نولش اینا ای وحکب بدلی دانتو انشاءالله تعالی وقتی دخسا گودهی او وحالله وحا تلوین لکه لگه سو چه دیینه انشاءالله تعالی اینو رچینه اینو این ای حکومت در دقنگلی سو تاسی او دنت عام که ادال که نوای کشورتو دنت عام که وحی تهای اینه اینو که هر رئیسینو وحکسته این من کلاگ بیلابو وحی ادال که نه دن خاصه دیل ایلین چری ولا دافی دنت عام که اون بالگش قنیه یه دنت مستقبل که ادال که نه یه جنریشن ندهن سه صدا کوی نودالو کوی سی دالان کوی دخلی دانه دالکن شنی آفرتن جنریشن وحی دخلی دانه به نمانت سامین دانه انشاالله تعالا او اینجا دخلی دانه او معمول ونگه او سیستم او دکالا qodobadan ay isla qaateen aqoonyahanka jaamacadaha dalku ayaa hadii ay wax ka qabato xukuumadu waxa wax weyn iska bedeli doona sicir bararka saameeyay bulshada Soomaaliland waa Idris Cabdiilaahi Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa